الرزقيرو تشانل لايك سبسكرايب بوفكسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو كان لك داون صيا عرس أخيرا بوف لك الله بوف سيدي دون تواهاتين وأركيسين وحكسو داوتين شانكا ريال إنجويا هكذا بربر كيك ولا كيف أفضل يا سيف يعني وآدي آدي قوم محد أنا قوم محد علنيو مركو كوات وطيلاهي بان محد علنيا مرلواتك الساقة يقف كي كيناي سيف يعني أما لحكتك سبحي ونو محد علنيا وحانا فيلين أيوه هرتيك قدقي مركها وحن شعلة استئنا نهرتي نكفره سيف يعني شقينا يسا ما شاء الله وما قرنا يسا والإنجويا سيف يعني وطو لبكي مدود أتكسان سيف waxaan garma ay gurbixintaydeesii waadamaad injaan ka adiga horta waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan ee quruxda badan walaalkeyga xarab beesha ku jira iyo kuwa aan ku jirin boo dib dambe ka iman doona waxaan idin leeyahay waxaan idin taawnaagsan ma sha Allah maanta walaalkey aad buu faraxsan yahay farxadasna ilaahay ay ila halka soo go waxaan u soo geliyay qof walaashi oo aad ii weyn asiina sidoo kale oo garab weyn ugu siisay marka waan arki doontiin waxaan rajaynayaa walaalkay inaa sare u qaadin maadaama wasiina fikirka sanka ku saaran yahay asiga iyo aana labadooda bas ayaa dhiman in boqolka ay xiraan team enjoy marka team enjoy oo baasha enjoy gacanta ku haya waan suglaana inaan wada aragno har adigana dadaal enjoy ka dhigaya mo fur kareem ka waaya inta soo saar enjoy har waa kana baashan baashan waa camera the latest one flexible waay mid ugu dambeysay waay ma faham kan horta kanaan ku sharxaa kan waxa waaye waxa kaamirada ma arag waa gashanaysa way wiyartay miya haa way yartahay gacanta ku qaadanay mufan gacanta ku qaadanay enjoy waaye bokiskiisa waaye ada bokis waxa waaye extra ama waaye kan ham baagis waaye marka kaamiradii waa tan enjoy kaamirada waa tan waa EOS M50 yalla saa u jeedin waa mid aad iyo aad qurux badan misana designer ah arka ma garanaysaa bibila ma baasha lagu dhaqaa dil nadiifna qashig iyo waxyaalaha isku ka gala meesha ka hele kan waxa waaye xarigeeda waaye marka goorta xirane suu aysan si aysan kaaga dhicin baashana waxa waaye jiladii waaye jaajarkii waaye kan halkaana ku sureysa xarig meeshaan uu leeyahay dhac fikriyada waa kana kow labo saddexba bedeliya hal bertrin way ku jirtaa anaa soo taraygaraamarbaduba warka war enjoy waay ka ilanaa duwe eeg bedriyada saana u gelnay waa kaas waa ku sugan yahay dhac dabkiisa waa qaadanaa afartooda xaamara wada muxsanay muddu middii ka dhamaato suu meesha backup uu kugu naqdo safara aadi kartaa vlogas soo samayn kartaa wax walba waa ku duuman kartaa dhiimankii waa kana kan waxa waaye waa lensiga waaye kan waa yar yahay haddaa aragtid mid kale kaweyn waa la soo bedeli karaa adleh waa adaa iibsanaya kaamerada midka ka imaanaya aad bay uu yaryihin ujada waxa waaye 15mm ama ayuu duubaa zoomkiisa kan normaalka oo badanaa ku imaado uu yaryahay laakiin midadka kale oo gooni loo gadanaya uu kamey the one and only camera that we can enjoy harra in the house wa kana gacanta ku dhig karto baas ta taaba baa buugeedana wa kana saa isticmaaleen everything meeshaan ku qoran yahay leeta oo yartay be ha oo taaqad bay leedahay taaqad bay leedahay saasa u fureysa bi aksin kaaga marka duwanay saasa isku soo leexinay hadda marka wax kale ku duwayso mar misaarki kartid muqtaad kana ku xiray inta ku xiray tartiib misan ka jabin dabookiyada dheg okay daar marka okay waxaa saana dhehay kan waxaa waaye sarumka qaadist waaye kan iska leehay haddaa rad saama dhehay kartaa dhinac walba okay hadda injineerka ama xagga fadhiyaa fikiska waa kanaa mujeeda xagga waa laga soo arkaa السلام عليكم كتا كان ما كان بيمر كده بيمر كده بيمر ما بيجي ماشي
جيلها مجدا هذا هذا هالكاس متاجن بس سبلك هذاك خاد مرك هذاك خاد هذاك خاد هاي سامو له حساب ده ما هي كان سامو في كان سيدا نوره كرتها وار وار دغب دي فرته سان ده ما كسامو له حساب ده بس نزوم ده Kawaran engineer, enjoy lah, zoom hari kita baca. Bersih naik video kalau ada. Adik ma, video tu mereka video tu. Ambulan temporada, ambulan tehar. Wah, kebetulan lagi station sahab. Sahab bulan ke ya, dah ni kalau dia hab hab dah. Dia tu pergi sini tu kita suji ada kan. Waktu tu, yang ni kalau dia orang nadi pergi sahab. Video mana? Video mahal lah, betul ni sahab. جون كارانو كوريجيا بس لا نجدا لكن عدوا صعدا جنير هذا دني هذا ماشي هذا كله فعلي جون بس سو عيش مر كام تاو ميكروفون قسم ما حام ولا حام عم بعد انت قلت لي انت ميكروفون لا حام واستعمالك انت ما له عندنا ولا يبقى قلت له يا انت روح حركتك هي وايرلس كنت لا جنا كنت واكل لا بقول له يا انت جاجر وايل كنت الميكروفون وايل حره صاحب تنولي وابلو وحكى لك وصوص على المارك هياك الدرن حكى لك وصوص على المارك واش بي بي قدي كم يافا ها انجوي هكا دي هنا وانا دي فينا حركة مريدة حركة نواكنا كان كان مريدة ننقع هنا حرة صغيرة ما أنت إنجوي أنك هذيك ساعة من بام إنجوي كابتن كيغا تاي كوري إنجوي مدى حديدة تاي من سنة يعني ساحب معانا من ولا ساحب وقت بدنا إنجوي إيه رفتنا في الكاية وندتك أولين سانا الله يا رأيك I think we are going to get a little bit of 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 a ده هذا الكويك ما بس هو الرقم نيمه لكن سه ولقى حدا دوني سيد إن الدون ككل ولاتي لعق لما تعب ضو حلا بيرتها وضد هو ولقى إنك رجع قبل كيسة هيلو صاحب إنت هاي إنك بضمه هيا هذا هنوم ولا يعني إنك لفت كينو
ina muqaalka bogoteen isagaana waxaan jecelaystay inuu soo xiro si fiican insha Allah baa wada aragteen hadii aan jecelan lahayn aniga run ahaantii hadaa idin ka sheekeeyo nolosheeda saaxiibyaasheeda inaan waqti walba farxad geliyo hadii aan aboodo inaan yacni ka farxiyo inaan ka farxiyo hadii aanan aboodina si kale inaan enjoy qofka labaad ama qofka kale ku xiga aan jecelan lahayn inaan enjoy ka dhigo ama dib hoos noqon sabar ama hadiyad aan siiyo ama surprise aan wax insha Allah muuqaalkan aad kusoo gaarayna fadlan like share subscribe wax walba bafkasi muuqaalkan xigintan ku kulanta wax naga tegaya bashi barwaaqi caafimaad.